بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. مسألتي شيخ هذا وخاد الله خير الله سيو وعديه وقال دغدغي وخو صاحب سنه زينده دمبه وحا وقت ان جوغنا وقت عاد لي تويه سنه داس وحن ماركتي نسكين الشيخ هذا الشيخ نصوص تكلمت كهيد لا تجامع حامل حتى تضع. وانا اردت قصار ارتي او ينك لك سوى خبان مجري قال هذا راي ام الشو هيدا نواك يا اخي وحي الشيخ ويليار ويسكول اسكول لذا بقوة دكتا ووس يقول الشيخي إلا لباتنية قبلوت إني كسين يستين إلا لباتن ويل ومد بقاري مد قارب وقاد قوت قادين أول والله بدي قوش اسكو قريين واسكو ميريين مركا مسألة دان مركا خير إنو ومسألة شايعة مذهب كشافعية يا كمدة oo idiniishanayaan dadka qaarkii ay leeyihiin biyahani meesha ku jira oo ilmaha laga abuuray la xurmata lahu sidaa darteed waxay gaadheen qaarkood inay yidhaahdaan shaaficiyada naagtaasi hadday gabadh dhasho aad ka sinaysatay waa ku bannaantay inaad guursato wax laga jeedo codu gabadh ku eeg adiga oo biyahaagiya qadaa wa qadar oo sankaagiiba oo indhahaagiiba أنا ترى هذا هو كمسن كسوس أو كابوس. وعندنا ديات تطوع. مركز سيدا دكتة. تاتك وهم شايلينا. قبل ده هتي لقي سنة يستو. زين ده سيدا عدو حرام حرام. أنا لقو مهري أو أوري ستين أنا لقو مهري كري. إلى أي دشوك بتوبة كينا. إنت أسمع كدري لهم هاي ساش. مثلا نسوي دي سائل هو بعد دور شقو ملغي شقي كرا هذه دولة الشقي نسوا أما مثلا شركة الشقي نسوا شقو ينكو لقولي شقو ينكاس تاقا وتاقا وتاقا العك تانو كقادو أول دي كرت مركينا سمرتو لبا لبا ساعدو دي واحد ما رأيت مشاكل مالي لكن هذا يمشي تهاي حكومة دارا وادو شقي سا هو حسول الله من الله دارا وادو شقي سو شركة كلا تدري هي نوادو شقي سا الله بدي بدر حتى لما مشار إن كه قال تام سدح مشار نت أن مرك كه كتا دكر دوم متا أما ميت بعدين تد تجسو سدي لرجع وسو بيشن أي واحد من شاخ قال دارا سو حرام ما بنا بذكر أي شيء سبحان الله كلا وقت جاي نتك بحثو ما بنا soomaaliduna kalkalka iyo dabamarka iyo masabidaarta iyo taswiirka waa waxaan waaleeyay sacuudiga hadda jidda marka wax dhacaan nin baa bitaaqad ka luntay suudaaniya oo tii uu ku joogo waddanka iqaamada wuxuu yidhi idaba suuqa soomaaliyeed meesha soomaalidu inta kantay ku raad wuu aaday uu ka soo helay maasi yaqaaya haddii la yidhaahdo baasha la yidhaahdo daroogada oo daroogaa jirta la yidhaahna soomaali shuqul kuma lehe oo huruudda iyo dadka halkaa ka imanaya mnka wa dardaarmina adaa garanaya masalada inaad cadaysay ahayd haddaad kas waxaa ka wada soo bixi karto wax ku diidayaa ma jiro haddaadan kasoo wada bixi karayn heshiis dadka la gashay ha samaynin wa khiyaana bilaahi tawfiq. سؤال الله أكبر جزاء سؤال شباب قف حريري سدن لا روش كتب علي ما أبغى نعطيه إنه مسجد أما الروضة كله خير يعني وحكى لسي شهداء الرعبين إن شاء الله مثلا يمكن أروح النوشة يا أرين لقيت الرعولة وأنا حاران عنا
oo ku nool xaraan saada meesha ka cad mushrikii carab kacbada markii daadku qaaday waxaa la wixii booli ahaa way reebeen judday intay tageen waxay duwan ka soo rarteen maal yani qalabkii xalaala markii uu gaari weyday waxay ka tageen asaasu nabiyullaahi ibraahim bay ilaa saddex mitir dib uga kaceen waa gaalo adigu sida masjid hadda u damcdaa xaaraantaada masjid laguma dhisayo mana loo dhawaanayo waxa weeye arrintaas ka tawbadkeen ka noqo soo ma aragsid wayuxilu lahum aطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith sifaatka nebigay ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam marka qofkan waa khatar buu ku jiraa xadiiskii dheeraa nebiga sal allahu calayhi wasalam uma dakara rajulan yudayilu safara ashxatha aqbara yamuddu yadayhi yaa rabbi yaa rabbi wamadcamuhu xaraam wamashcaruhu wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faana yustijaabu lah asbaabtii wax lagu ducaysanayo dhan waa qabaa laakiin mushkiladiisa maxay noqotay wuxuu cunayo wuxuu huwanayo waxaa gurigii gaadiidkii wixii oo dhan waa booli markaasuu ilaahay baryayaa sidee looga aqbali ninkaa waxaan ugu yeedhaynaa yacni arrintaas inuu ka tanaasulo midda kale masaajidna laguma dhisi karee waxaa lagu dhisi karaa jidaadka dadkaa qaxootiga oo dad baaba-aya dadkaa qaxootiga ceelo loogu sameeyo masaalixdaa caamka oo masjidka aan ahayn masjidka waxaa lala rabaa xalaal baa la rabaa kaasaa ajir ka yeelaysaa tan ajir ka yeeli maysin waa maalkaas haddii laakiin ninku uu yahay maalkiisu xaaraan iyo xalaal isku dhex jiraya waa laga fiican yahay waa lala macaamuli karaa iyada lafteedana waxa weeye dacma yari buko ilaa maala yari buko mana iska tirta waxa la wixii shakile man itabaqa shubahaat faqad istabraa lidiinihi wacirdi yacni waxa weeye iyada lafteeda waxaa fiican haddaad ogtahay kambali dhan oo tubaaka iyo sigaar iyo qashinka ha keena tubaak buu keenaa sigaar buu keenaa waxaasoo yaqaadku ka shaqaystaa wuxuu kaloo ka shaqeeyaa kambali dhan weeye dharkuu soo dejiyaa dhismuhu soo dejiyaa waa qas waa badhax hadduu sidaa yahay waa jaa'is laakiin min alafdali inaan labadaa isu keenin inaad u tagto wax ka qaadato mucaamalada iyo wanaagsan wabilahu tawfiq jazakallahu khayra jazaa su-aasha kale sheekh waxaan haye lacag iyaday leedahay waan isticmaalay iyadoo nood haddana way dhimatay maxaan sameeyaa hadda dee nolosheeda maadan caddayn inay kula ogeyd iyo inayna kula ogeyn calaa kulli xaal maalkaas waa xaweeye lilwaratha waa dhaxal inaad caddaysay ahay barqaabkay tahay iyayadmatay aabaabatu kala intaseyayaku inaad caddaysay ahay maalkaas waa inaad diyaarisaa dadkii kula dhaxlay hadday joogaan yacni waxa weeye maxkamadda iyo culimmadii ugu bandhig waa dhaxal wabilahi tawfiiq jazaaka allahu khayra jazaa su-aasha kale doorashadii xildhibaanadii federaalka baa lacag ka qaatay saan ugu cadeeyo lacagtiina dad kale ayaa siiyey maxaa ila gudboon inaan ka toobad keeno ayaan rabaa dadkii aan siiyey maxay ku noqonaysaa lacagta horta adiga aad qaadatay horena waa looga soo hadlay habeenada oo dhan baa laga hadlay waa rishwa waa laaluush waa laga soo hadlay adiladu waxoo dhan ma banaana qaadida aad qaaday oo dad cusiisay yacni ha u noqonin hadday tahay agoon baahan ama masaakiin ama dadkaad xootiga ay yihiin ha u noqonin arrintaas oo halkaa ku bixisay iska dhaaf halkaa ku jooji hawna u noqonin arrintaas haddaad siisay adeerada iyo qaraabada iyo dad ladan haddaad u qaybisay habaryarihii haddaad u qaybisay xoolaha hadday bixin karaan ka soo celi haddii kale adaa lagugu leeyahay marka adigaad gacanta ku soo dhigtana oo soo celiso xoolihii ila ninkii aad ma ogtay codba waxaad siisay codkaagii isaga way ka soo baxday waadka maaragtay maalkii adaa gacantaada usoo galay laakiin xalaal ma aha xoolaha qaad masaalixda caamka ku bixi masaajidii ha ka helin
waxa ku baxsan saarixda aan ka jidad baa la sameeyaa eelad ba meelaha lagu qodaya baadiya biyo xireen baa lagu sameeyay halka way raadgeysa wabillahi tawfiq jazakallahu khair jaza su'aasha kale oo sheekh al-soo weydiiyey waxay leedahay xijaabka isku siideyska ah diintu maxay ka qabtaa waa maxay shuruudaha xijaabka sharciga xijaabka isku siideyska macnaha sufra xijaabku waa laga maarmaan inuu yahay saatir inuu jirka horta asturaya oo laga dhex arkaynin qoftiisa qabta waa inuu xijaabku yahay fadfaad waasic waynu yahay waynu ahayn xijaab giirgiira ama quruxa ama dahabiya oo ninkii marka naagtu soo agmarto iyada balada maxay qabtaa idhaha la qaado waynu nahay xijaabku waa inuu yahay dharka yacni caadiga madow haduu yahayna waa fiican tahay waa sida ugu balsi wanaagsan weye hataa weyguna iskaga badan yihiin midab badan kalena waa la qaadan karaa bishardi waa inuu midab quruxsanna ahay midabba isku dhex jiro oo indhaha galinayo lala raaciyo tahay xijaabka waa inuu saatiriyo kulligii hadda waxaa dhashay in haweenkii xijaab qabaan lugahana bannaysanayaan si waxay shaqo ku jiraan ama guriga ka shaqaynayaan oo suuqii ay socdaan waxaa kaloo buuxa oo badan inay qaar qoorta iyo halkan hungurigan ay bannaysanayaan runta waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay xijaabka mar si fiican baa loo qaatay hadda duulimaad baa dhacay waa lagu soo duulay waxaa ku soo duulay hay-ado lacag dadka siinaya oo waa kuwan haweenka ku dirqiyey ee baray diyaanada inay dubkii iska qaadaan ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala way gurtaan way jirkii gubaan oo haweenku dhan moodaysid haween soomaali ba waa inay ahayd wada dhalaalaya soomaaligu waa nooc min almacrifti maxaan ku leeyahay ictidaa waxaa soo galaya halkan timihii la rabay in la qariyo oo xijaabka lagu sameeyo haweenkii kor bay ku taageen halkaasi sa waxbay ku uuriyeen de waxay ku ridaen anig garan maayo war maxay ku rideen kolley ma garanayo mar hore halka kaa daqday wiil baa halkan kaa daqday wuxuu yihi koob weyn baa halkaa iyala dhex geliyey wiil yaroo halkan jooga yacni waxa weeye timaha madaxa waa in maaragtay xijaabku gali ay soo galaa xijaabkii marka halkaa inta ka xidhaan oo sidaa u adka iyaan baa timihiigi oo halkaa taagan halkaas iyo wax buuran baa halkaa yaala haweenka noocaas oo kala sameeya waa malcunaad waana sida hadda haweenku badanka ay qabaan waxayna asalkii ka timid haddaan daba kacay haween dibadda ka yimid oo waddanka soo galay oo waxaan keenay waddanka ku soo istoogaday baa keenay way gabdhaha loo diidaa haweenka la qaba wayn loo diidaa haweenka kalena waa in maaragtay laga wacdiyaa xijaabka marka in la ilaaliyaa haweenka haddii dharka laga dhigo waa dhibaato xijaabku waxa weeye waa astaantii islaamka waa sharaftii islaamka waa cizigii islaamka haweenkeena inay asturan yihiin haweenku hadday dharka iska dhigaan fitan oo dhan baa imanaysa waxaa imanaya waxyaalihii ilaahay diiday ilaahay baa iyo asturay yaa ayuha nabiyu qul liaswaatika wabanaatika wanisaa'i lmuuminiina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yudiina ziinatahunna hadalkaa rabbigii abuuray baa le waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula tabarujkaas aimadii waxay ku fasireen salafka ahaa waa inay maxaasintooda muujiyaan sida madax oo kale bayna sida ra'siga marka xijaabka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo xijaabkii kadaal waa khafiif baa hadda laga dhigay mara yaroo khafiifa bay qaadanaysaa hoos waa ka qaawan tahay kor waxaas loo doonay khatar tahay waa laisu soo dhigtay marka xijaabka dad badan baa ka shaqeeyay oo inay dhinteen raxmatullaahi calayhim waddankan waxaa ku garaadaysan soomaaliya haweenkoo qaawan oo mura oo haweenaydin intay soo qaadatay ilmaheega halkan xataa qoladii fiqiga ee wax akhrisanayay intay la dhex fadhiisato naaskeega intay soo saarto ahalka ilmaha ku siiso naaska waa buuxday oo dafahay oo gabadha waxaa lagu yaqaanay madaxay tidcan madaxa inay mara saarto ceeb bay ahayd inay la guursado bal madaxay ku qaawanay
علامه waxa weeyd dhinacaada anigu deganay galbeedkii wuxuu calaama waxa u tahay gabadha wali la la guri karo nin jiro guursan daraarta ku soo ma sarbe ku duwaysaa ama kanbo billahi tawfiq jazaak allah khair al jazaa su'aashka sheekh maxay dhiirto ka qabtaa lacagta safarka looga urushay dadweynaha kadib la qaato 300 kilo iyadoo loo dalashay ama leeyahay waa walaac amilina calayha sheekh daar amilina calayha sakawaad ka weyn ولا سكوات كي نبي الرسول صلى العامر على الصدقة بالحق فالغازي في سبيل الله حتى يرجع إلى بيته بعد صحيحة لك حق يعني سكوات صورية ودولة الإسلام فأوكينا والله لحظة بروي وقتها بحول من دي أنك جهاد كقرية لا أقول بشرط صمو لك سوى حوالي وعدل المشيخ وهذا كورمه وأن عادلوي وأمينوي soomaar kisa halkan waxa weeye weynu kala qaadayna yani ilaahay ma keenay abaara dhacay wanu bii waxba dhaca marka wal lacag bal soo urunaya dadkii laga soo urunaya halkeenan iyo meelaha qaar hol wax iga soo gaar gaareen oo maqlay waxa weeye dad baaba shaqada u tahay waqti oo yagu boqolkii intaa goosanaya yani meeshii waxa yaalla waxa ka shaqeynaya baabuur waxa ka shaqeynaya dad waxa ka shaqeynaya yani waxa weey hay'ada ka shaqeynaya dadkaas waxa u baahan yihiin in mushaar la siiyo waxa u baahan yihiin gawaaridii in shidaal lagu shubo waa ilaa dadkii lama gaarsiin karo marka taana waxa uu noqonaysaa curfiga iyagu noqon laakiin waxa wanaagsan in la iska badaayaba waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiran falyakul bilmacruuf فقير فيقول المعر معناه ما هو صغتا سو الشركه ده مريس ده جول سي سو بيتر متوقع امل ايو ده بشير ايو شغاله كشفيه انت قاتان افر بقول شام بقول لح بقول انت اصلا كسين انا قف كسا دواني دي وحي شدار كان اوغا سارينا هيئتها هتي تهينا بل وحوي ما دام هيئتها ويقول عريس بدن ساري هي وساسا بحكم بعد لوغا قدري ربنا واخ بهم افتودين لكن ان وحي لي دا بقولكي صدق تي كسو قاد هذا واخ لاغي دغاي والعاملين عليها يعني ما دعدي انتي خلافه اي جوقتي انت بقول نيفو غير الله سو كخي انك عامل كان صدق لوغو غي نيفو غيرا او بقول كسا صدق كوليا اجي لاغي ما شفتو marka بقولكي كون صدق كون بان كولينهاي arinta waa meel ka dhacday aniga ila taa waxa weeye xad gudub bay aniga ila taa xulubada kulka waa ka hadal karaan way naqbin karaan waa beerka waxa weeye xoolii dadkii oo la cunayo arinta waxa ka tagaynaa arrimaha noocan ku saabsan in guriga laga dhisto in gawaari laga gato in dhul laga iibsado in xoolaha lagu maareeyay lagu xadgudbo xoolahaas waxa u baahan yihiin dad umana ah ilaahay ka baqaya bal waqtigiisa intuu ku bixiyo in shilinka qaadanin see loo waayo dadkii aaway xisbada ka shaqayn jira xisba ilaahay dartii oo gaajoori oo lagu dirqeeyey oo la raadinayay war intan qaata oo dhanay meel ilaahay dartii baan aan u shaqeeyay kuma jiro soomaalisa haddii laga maarmaan noqoto bil macruuf curfiga dadka loo bandhigayaa waxa taagan shirkadka waxyaalahan kale baan u bandhigaynaa shirkadka ninna kuma xad gudbo iyaga iska celiya dadka mushaar bay siiyaan tan ay laga celiyo iyo dadka wixii dee laga maarin waayo wabillahi tawfiq su'aalaha sheekhu taas lagu yiraahdo waxa jira waraaqa kamida dibanada cusub ayaa hadda fariin oo soo diray ilayhi maxal shaaciye dhawaan oo gudu ikhlaafaat soo saareen oo shaaciyeen dibanada soo baxay marka waxay leeyihiin arintaas waxaan u tagayaa sheekha u dambeeya.
يعني عمر يود عنده تا إن شاء الله تعالى الجماعة يتمنى له أن يود عنده أخيرا منه. سؤال شكرا خلال هاي السؤال بأينا جلال وان رسول دي عن رسول دي عوى واحد بلوضي سنة في عصباء ميلادية سائلين واحدة السوشيال ميديا هي بلسو هب ميو يوري بلسكوت هنالك على عرفة صحيحة ورسا أبين مالتي من الجماعة وحلا نيربان كريم الإتيان بجيريين وقتونا هو قومي هاي هذا هو حلا هاي عيدها ورمس العز عيده حيالا لسوء أدون صديق كميدي العكتا كميدا أفكا كميدا كان أمد مقرتين أننا يموت عالم الإسلام كورنا نسوء ضد عيده تكار بيه قد إنه وحن اللغني عيده نيبان ننقرني وتاريخ ديني بان نقرني ومركا سان عيدة قالت تبصعنا وبدعاء شرعي واحد لدي عيد موليدك نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم بقول لك أن تدكا سوانا مسلمين عيدة سوى عيد بدعاء تنع عيسى الله لك يا علي سر قال أقول لك سيدنا وبدعاء كتر اسم الدامان لك إلهي كبقية من كان يؤمن بالله واليوم الآخر حفلة أيونا تقل هذا خفك قال راعة وإلهي بريتوريين وكل ما يعني حقيقة هي ونبقك وقرك بربر مريا وقرك سيجي ترتا عيدين وعيد عيد الفطر عيد الأضحى عيد الأسبوعنا والجمعة عيد وعيد قالت وإذا ما بيت اللحم بيجي مادان وسوى حجيان وحيليه عيسى عليه السلام بارد شيء إنه وحوي يعني عيسى عليه السلام ونبيني عليه السلام نبي الله محمد هو النبي قال حق أسوأ سغمد وي لكن عيد وعيد قالت وبدعاء هذا ظل إنسان سيدا أفكا إنجليز كان مجعل له الدولك أخر ربي وطولك بيركست أخر ربي أتاتين وتسكننا هي مستعمل بدعاء تنكو تلتا أسمعيني نحمر كنت أسأل الله صلى الله عليه وسلم